kuna lagaga hadlay sidii magaalada Boorama loogu heli lahaa dabdamis ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Rais ee magaalada Boorama. Kulankan ay soo agaasimeen xubnaha ganacsata ah ayaa waxa ka soo qayb galay kulankan shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boorama aqoonyahanno Xurimaauddin iyo salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal Qaarkood. Ugu horeyna kulanka waxaa hadalka jeediyay Cabdiraxmaan Axmed Oobsiyo oo isagu ka mid ahaa xubnaha soo qabanqaabiyay kulankan. Sidii loogu heli lahaa dabdamis magaalada Boorama. Haddii aan mowduucan maanta soo gudubno, waxaan ku timiday wadahadalkeena intan aan wada joognay uuni aan nidhi waa beelahaba inoo bannaan dabdamisku waa problem, waa dhibaatayna haysata, waan u baahannahay magaaladeennii way kortay, way weynaatay. Boorama waxaa la yidhaahdaa waa magaalada labaad ee Soomaaliland, waana magaalada saddexaad waddankii hore ee la odhan jiray Soomaaliya. markaa burco iyo boosaaso uba inala murma burca waxa laga yaba inay tala anaga aan idin ka badan ama boosaaso laga yaba deka deya erborka la leerna inay yaadaan, laakiin magaalada saddexaad baynu nahay waddankii hore Soomaaliya la odhan jiray. Soomaaliyana magaalo labaad baa kanahay. Markaa magaalada intaa laga inaan u sameyno dabdamis waa arrin muhiima. Waxaan rumaynayaa in dabdamis qof maanta dood ka qaba in la sameeyo inaanu jirin, waa miyuu jiraa? Waa may waayo waxaana doodkaaga ugu badnaa oon jeclaan lahaa inaan ugu gudubna ajadaha shirkiina oo ah dabdamiskaasi loo sameyn lahaa. Marka arrinta maanta iskuulka waxa weyaan inaan ka wada hadalno oon isweydiino waa sidee ugu habboon ee baahidaasi in haysataa loo daboola. Dabdamiskaasi wuxuu baahan yahay dhaqaale. Dabdamiskii waan soo baadhnay. Waxaan ogaanay in gaadhiga ugu tayada fiican ee innaga inagu qaali tahay ee dabaqa labaad ama ka saddexaad damin kara, islamarkaana meel boqol mitir ah biyaha ka tuuri kara, inta u dhexaysa 40,000 ilaa 50,000 halka gaadhi. Waxaana rajaynayaa inay ka soo baxaan kulankeennaasi number one guddi hawshaa kasha in la sameeyo, waayo qof iyo 23 kama shaqayn karaan in la sameeyo guddi hawshaa kasha. Number two, strategically ay guddigaas ku shaqayn lahayd in la sameeyo. Number three, sidii dhaqaale loo urin lahaa iyo qaabkii loo urin lahaa iyadana laga wada hadlo. Soo kale waxa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay Culimaauddin iyo Salaadiin ka mid ah xubnaha shirkan ka soo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood si weyn usoo dhaweeyey hawshan lagaga hadlayay dabdamiska magaalada Boorama. Waxaana ka mid ah hadalladoodii marka taa weyaan hadaba imkaan isku soo urnay tabaaburada waxa weyaan markaa imkaana waxyaada waaweyn baa inala jooga oo ay xawaaladaha iyo isgaarsiinta ugu waaweyn waxaa soo raaca dibcamista waaweyna kale hantida haysta intoo la isugu tago ama hay-adaha hadday qaado maxay tahay kontokulmaanta cabdiraxmaan kontokulmaanta maxay tahay kontokulmaanta doolar waxa weeyaan aqal yar waa dhisayaa lagu dhisaa amdoo iska dhisan dhexaada yaa lagu dhisaa labadaasina la kala qaybiyo, midna qolada dibadda ee qurbijoogka gobolada Awdal iyo Sabin koox xilsaaro oo la yidhaahdo baabuur dabdamisa soo iibiya, midna dadweynaha reer Boorama, hay-adaha, shirkadaha iyo ganacsatada loo qaybiyo. Waxaa kale oo kulankan ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Shaacale Hayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliland iyo xubno kale oo aqoonyahanno ah, kuwaas oo dhammaantood iftiimiyey faa'iidada uu leeyahay dabdamisku iyo sida loogu baahan yahay in layska kaashado sidii loogu heli lahaa magaalada Boorama dabdamis bakhtiyo waqti dab meel qabsado. Waxaan hal fakshana ku soo kordhin lahaa aynu ku koobina maadaama xaqan ugu leenahoo experience nahay dowladdeena markaa insha allahu guddiga markaa saarno
سيف هاي العربان كل فيديو مو على روت في كل عصره النقل قوي والله سمع تبص صوره قل بتشوفه كتير ما تبي تشوفه زي ما تشوفه حبة الصين إنك مو حبة القانون ما كان لبوس مسجدي تصور عهد كهوا يو ويا خوش عنا كا وأنا بطحن أنت لو لا هي وقفت من ديار بعين أما مش قولة بالروتين يعني أنا بروش كسوتين يعني تد اسمع عوار بس هي مكامة وهاوش عسي مش هي دوني سلح الله كشيء هي ورقة كتاب يعني سوتين وطبعاً حقيها دولة هوسية دقمة البورة محمد عبد الحاشي يا إيه سنة كلان قاسي هذا الكتير دي وحنا هذا سودوي كلان كان اللي جه هذي دب دم مسكة تاسيو شيء يعني كتير قان دونان دكوا كدولة هوسية هم أنا جانا تايل رونا إستار تام شيء اللي كان كتير قان دونان ودي أرونا إن الحفظ سد أنا أقول كنا عذار وتنازل محاك قبل إنسان حتى فيك كنا جو هنا فيك كنا جو قبل إيه الوقت هذا شعسر دي أرونا لكن حتى أنا حفظ كنا جو هنا ليش حصلوا ميكروفون كنا جدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.